inaan u mahadnaqo arintan malaxdu waa baabuur dhisan weeye baabuurku boolal badan baa ku xidhan dowladna waa sidaas oo kale weeye ninba meel buu qaabishan yahay arintan iskama imaanin miskax iyo waayaragnimo iyo waxay ku timid waxgaradnimo dheer iyo halganka jubbaland ay ku jirto ayuu ka mid yahay sidaad arkaysaan booliska taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo xeerarka uu soomaaliya ka soo maray waan wada ognahay jidiga waan garanaynaa ciidankan cusub ee hadda noo soo baxay ee booliisku sida lagula daardaarmay inuu isagana shaqadiisa u qabsado madaxdiisana ay hawshi ku garab istaagto maanta caawa xafladanaan isugu nimid waxaan ku maamuusaynaa oo ujeeddadeedu ahayd inaan ku dhiirigelinno ciidankii booliska difcaddii koowaad ee ciidanka booliska Jubbaland oo dhammaysatay tababarkii loogu talagalay. Ciidankaas wuxuu qaatay tababar aan ku filayn runtii, laakiin wax badan ay ka faa'iideen. tababar ku socday mudana madaxweyne ku-xigeen waxaan la sheekaystay qaar ka mid a ciidanka halka caawa fadhiga waxay yidhaahdeen waxaanu ogaanay inaanu ku jirnay dembi midka ugu weyn waxaanu ogaanay shacabka Jubbaland inaanu dembi ka geli jirnay way qirteen laakiin dembigaan ugu mali hona lama baran biira isdifaac shabaab dil baa lay baray briis layma diyaarin maantaan diyaar ahay khaladkii dhacay hore u dhici maayeen iyay iga bala qaadeen xilligii tababar ku jireen waana rajaynayaa inay ballantaa fulin doonaan waxaan leeyahay marka iyaga waxaan kula ballamayaa caawa halkan wixii laga yiri jeneraal aadan wuxuu ku hadlayay luul ku hadlaysay ugaasheer ay ku hadlayay inta aan xasuusto wixii haray madaxweynaha ku hadli doona ku-xigeenka ku hadli doona ciidanka waa lala hadlay waa dafcaddii koowaad noo hiiliya oo sharaftiinna u hiiliya oo ummaddiinna u hiiliya dafcadda koowaad baa tihiin waddada aad martaan baa kuwa idinka dambeeya oo dhan soo mari doonaan haddaad waddo xun martaan waa neeqa loo catay waa halka la yidhi alif aayadda alifka ama alif meesha ka qaloo cata bakri kumaa gaarto mar haddaad kow tihiin waa inaad kow isu qaadataan mas-uuliyiintaas aydin saara bini aadan baa tihiin inta wanaagsan baa badan qofka qalloocanna iska qabto sharafteenna iyo sharaftiinna midnaysu dhaawacin intaa haddaan iri oon idiin wada mahadcelinay madaxweynaha dowladgoboleedka Jubbaland mudane axmed maxamed salaam baan u mahadcelinayaa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo muddada dheer arrintan kusoo jirtay oo maantana laba wasaaradood noqotay jarnaal wasiir darwiish iyo wasiir cabdirashiid xasan cabdinuur oo asigana cabdirashiid janal baa la yidhahda su naftiiso jarnaal meeshaas kugu tegay baa u mahadcelinayaa inta ka gacansiisayna waa u mahadcelinayaa ama beesha caalamka ha ahaato ama ummadda soomaalida ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato